السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا في ماهي قدرنتم ودنو ميلك استوى دافا دوني داه يدع لذي بدكرتشوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهوي وناكسن واختي كستا وايدين تهايبة وناكسن كسر دواده وردق دقاه إيه وربح ندي قدن بيهي أما أبدي ددي مركستي غور كستا إيه ولي بحل كستبا آنو قبرتين وحان دين ودا إسكو هرمات حوغان أيا كدعي قدها مغالا دا قولو لغود كاس أو لحماري إسلا عيدا كودا ترسان إسلا ملشيات كاه أرقح سادا لمغع بحاي سومالي لان لماشو إيا داوا عيا شرطا وربحين تي قدن بيسي أيا ربا إنا ندي كدبا جيو إمسا لبطي إمسا سيه داوا halka dhinaca kalena aan idin wado madaxweynaha dowlad goboleedka khaatumo abdiqaadir ahmed aw ali firdiye ayaa markii uu horeeyay waxa uu daahfuray manhajka waxbarashada dowlad federaalka soomaaliya waxa ku sugan gudaha magaalada lascaanood wafdi ka socda dowlad federaalka soomaaliya gaar ahaan dhinaca waxbarashada muuqaalka madaxweynahaana waan idin ka dabageyn doonaa halka dhinaca kalena aan idin wado waxa ku soo wajahan magaalada lascaanood madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid runtii meeshii lascaanood ahayd sidaas ayaa loogu soo qulqulaya weliba warbixinna kalena waan idinka hayaa wufuud kale oo iyaguna ku soo socota halka dhinaca kalena aan idin wado ama muuqaalkeenna u dambeeya uu ku saabsan yahay meeshii lascaanood ahayd waxaa la wareegtay oromo ii aamin waa runtay waxaa la wareegtay oromo muuqaal cajiiba ayaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin kalena aan idin ka daba geeyo haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribena soo dheh inay si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale horey haddii aadna la joogtayna waan idinka mahadcelinayaa liketo markasta waxaanoota dhiirigelin meelo fogfogya saa far badanna way gaadhsiinaysaa wixii talay tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan soo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo nimankii maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay somalilan ee ku sugnaa qorilugud ayaa birta iska aslay haddii aad shalay ogeed dhimasho maantana tii mid ka daran ayaa dhacday kana dhacday gudaha qorilugud dagaalkani waxa uu ka soo bilowday kadib shalay galab markii nin habar jecla ah weliba suulamadow ah lagu dilay hase ahaatee mar kale ayaa fooda maanta laysdaray dhimashadu toddobo ama sideed sida la ixaqiijiyey kor ayay u dhaafasaa halka dhaawacana la sheegay inuu shan ku dhow yahay runtii xaaladdu faraha ayay ka baxday waana isla gudahooda cidi kuma soo duulin cid kale weerar kuma soo ay qaadin hase ahaatee dulmigii ay iyagu ku heshiiyeen ayaa ilaahay dhexdooda ka dhex qarxiyey shalayto dhimasho iyo dhaawac ayaa jiray maantana tii oo kale ayaa jirta hase ahaatee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan ayaa u soo diray saraakiil sarsare kuwaas oo ay doonayaan inay dhex galaan labada beelood lana heshiisiiyo dagaalkaana sida ugu dhaqsiyaha badan dhexdooda loo qaboojiyo runtii marar fara badan waxaan idiin sheegay in halkaas lagu daabulayo maleeshiyaad iyo marya calas hase ahaatee wixii ay dhashay ama ficilkii ka soo baxay wakaas inay iyagii iska shakiyaan welibana ay dhexdooda ay ka dhex bilaabato hase ahaatee waxaan leeyahay weli laysma gaadhin inta qarsoon ayaa badan aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno madaxweynaha dowlad goboleedka khaatumo cabdiqaadir axmed aw cali firdiye ayaa markii u horeysay waxa uu daahfuray manhajka waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya una ka furay caasimada maamul goboleedka khaatumo ee lascaanood bal marka koowaad aynu madaxweynaha wada daawanno deegaankeenna la federaaleeyo gobollada dalka oo dhan waxay haysteen waxbarasho iyo adeeg waxbarasho oo heer federaal ah innaga waa markii ugu horreysay ee heer federaal adeeg waxbarasho aynu ku helaynaayo hadda ogaado oo adeeggaas waxbarasho ee ay wasaaraddu bixiso mar kasta waynu u baahnay ardaydeenu jaamacadaha ay gelayaan waxay ku geli jireen shahaadada secondariga ay bixiso wasaaraddan federaalku socaynka ma ahayn laakiin waxay u soo mari jirtay wadacawa ka dambeeya wadacawa gudaha maamul goboleedka
خاتمو waxaa lagu dhigi doonaa ama lagu baran doonaa manhajka waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya waxa ilaahay mahadiye in 15 sano kadib ama 16 sano kadib oo ay gacanta ay ku hayeen milishiyaadka argagixisada arxalnaweyaasha la magacbaxay Soomaaliland in lagu xoroobay maanta wixii ka dambeeyana lagu dhigan doono manhajkii rasmiga ahaa ee ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed runtii seenu ogsoonahay manhajka dawladda federaalka meel kasta ayaa lagu dhigaa laguna barta runtii maamul goboleedada oo dhan waxaa laga dhigaa manhajka dawladda federaalka Soomaaliya ugu dambeeyna khaatimo maanta wixii ka dambeeya waxaa lagu dhigi doonaa manhajka dawladda federaalka Soomaaliya aynu ka gudubna hadaba intaynan u gudagelin soo dhaweynta madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug aynu ku horeyno meeshii las aanowdahayd oroma ayaa la wareegtay runtii waa arrin cajiib ah oo weliba la yaab leh bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawano kadib ayaynu faahfaahinta u sii gudageli doonaa waxaas idin muuqda oo dhan waa oromo waliba intani in yar ayay kaamiradu qabatay hase ahaatee hadii aad ku sugan tahay gudagaarada lafcanood adiga ayaa yaabi doona afkana gacanta saari doona runtii raxraxan laba labo toban toban soddon soddon ayay u jeegaan inay joogaan maba xuma hase ahaatee dhammaan shaqooyinkii oo dhan iyaga ayaaba la wareegay oo gacanta ku haya waxaabad moodaaba magaalo kamida magaalooyinka ay degaan oromal hadii ay baalash tahay hadii ay wax kala tahay dhammaan shaqooyin la qabto shaqo kasta iyaga ayaa ugu horeeya oo waliba faylka ku jira hase ahaatee dhinaca kale maamulka SSC khatumo ayaa ku hawlan sidii uu go'aan rasmi ah uga qaadan lahaa ama dhammaantood laga wada saari lahaa ama laga raafi lahaa gudaha magaalada hase ahaatee wali maamulku wax go'aana kama uusan soo saarin joogitaanka iyo qulqulitaanka nimankan ay ku soo qulqulayaan gudaha magaalada aanu ka gudubna hadaba waxaa ku soo foole madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid runtii meeshii las aanowdahayd madaxdu kala joogsi ma leh maaha madaxdii u horeysay ee soo gaadha kuwa farabadan ayaa ka horeeyay halka kuwa kalena ay hadda ku soo socdaan kuwaas oo soo aadaya cala masaarka madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani kadibna u soo gudbi doona gudaha magaalada las aanowd waxaa ka mid ah wafdiga ka socda Jubaland halka hadeerto ay Galmudug imaanayso koonfur galbeed dhammaan madaxda maamul goboleedada oo dhan waxaa la isugu iman doonaa gudaha magaalada Las Aanood haddana la soo gaadhay ilaa dhamaadka subscribe-na soo dhe lana sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan iyo tii ka kulmi doono waxaan kaga tagayaa fi amaanillaah.